inaan diintan joojinaynin adigu hadaarfa iska raac laakiin aniga mid aan iska deynaya ma aha tarayada sababtoo ah waxa asagu keligiis wata maahane waa waxyun min allaahi oo saas yee la yidhi in attabicu ilaa maa yuuxa ilaya markuu arkay suugu adag yahay diintiisa yaa wuxuu ku yidhi adeerow anaa ku difaacaaye cid kula hadlaysana ma jirtee sidii diintaadaas aad u wadanaysid u wado saas uu difaaci jiray marka odaygii saa u difaacay ayaa dhintay yaa oday marka ka difaacaya gaaladii haddana isla markii wax yar ka bacdi waxaa dhimatay khadiija bintu khuwaylid oo xaaskii nabiga ah oo ayadana ugu fadhiday markay bannaan ku soo dhibaan oo ay soo welweliyaan oo u soo rafaadiyaan guriga markuu ku soo laabto ayay dejin jirtay xoolaheeday siin jirtay way u qalbi qaboojin jirtay ilaahayna ayadana wuxuu ugu bedelay arrintaas iyada ah in loogu bishaaray iyada oo nool rasuulka sallallahu calayhi wasallam lagu yidhi khadiija waxaad ugu bishaaraysaa ilaahay inuu siiyey guri jannada ku dhex yaalla oo qaylo iyo buuq aan lahayn maxaa yeelay abaalkii ay nabiga u gashay ahaa inay buuqa ka yaraysay in welwalka ay ka bi'in jirtay inay soo dhaweynaysay ayaa loogu jaasiyey ayaduna way dhimatay markaasa labadii markay meesha ka baxeen waxaa isku soo bannaanaaday nabiga iyo gaaladii bannaankiina wax ka difaaci male markay soo dhibaan ay soo rafaadeen markuu gudaha usoo noqdo guriga ku soo noqdana khadiije kama soo horeyso cid u joogta male sanadkaasa waxaa loo bixiyey caamulxusni sanadkii murugada ayaa loo bixiyey sanadkii walbahaarka ayaa loo bixiyey maka markuu ku rafaaday ayaa wuxuu damcay inuu isaga yara tago oo magaalo u dhow oo daaif la yidhaahdo inuu tago lacala bal inay garab siiyaan oo dhibka ka daayaan markuu meesha ugu tegay saddex oday oo meesha madax ka ah wuxuuna ka bilaabay kuwa madaxda maxaa yeelay hadday madaxdu ay qaataan diinta shacabkuna diinta wuu qaadanayaa annaasu calaa diini muluukihim wuu u tegay wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa inaad imagan gelisaan ood ii ogolaataan magaaladan inaan diinta ku faafiyo markaasay jees jees uga baxeen mid wuxuu ku yidhi maaduu ilaahay ku soo diray markaas haa ilaahay baa i soo diray oo ilaahay micid uu soo diru waayey markaa adigu ku soo diraay mid kale wuxuu yidhi hadduu ilaahay ku soo diray adiga asagaa u talagalay kacbada daaha saaran marada saaran kacbada in la jeexjeexo asagaa u talagalee maxaa yeele ma difaaci kartid agoon baa tahay xoolo ma haysatid marka qof xoog leh in la soo diray ahayd oo laga cabsanayo marka kacbada ha la jijibo haddii la rabo midka saddexaadna wuxuu ku yidhi maba istaahishid ba inaan kula hadlo kuwanaaba kula hadlaaye anumaba hadlaaye waa rasuul rabbi alcaalamiin qofka saa ula hadlaayaan wuxuu ku yidhi haddaad ii diideen walba waxaad ii samaysaan waan iska tegayaaye waan iska noqonayaaye bal arrintayduun ii qariyo oo qurayshiyayna maqlin inaan idiin imaaday oo markaas ayna dhibaatada igu sii badinin oyna dhihin annagaa hadda ciidan noo doonatay miyaa annagaa hadda bannaanka dad nooga soo abaabulaysaa miyaa yayna ay dhihine arrinta ii qariya waan iska tegayaaye waxba bes haddaad ii diideen waxay mayna samaynine dadkii maangaabka ahaa iyo caruurtii iyo kuwii waallaa iyo intay ku soo direen yaa waxayna hala dhagax tuuro magaalada dhagaxa looga saaro dhagaxii aa lagu bilaabay nabiga sal allahu alayi wasalam laba saf intay u kala baxeen yaa safkan markuu iska fiiriya safkan kale dhagaxii ku tuuraay kuwan markuu usoo jeesto kuwana dhagaxii ku soo tuuraay waxaa la socda hal qof oo zayd binu xaaritha ah markaas wuxuu isku dayay inuu dhagxaanta nabiga ka fududeeyo oo wixii dhagax lagu soo tuuraayo inuu qaar isu dhigo lacala inuu bal waxoogaa ka yara difaaci karaayo magaalo dhan maa la difaaci karaaye oo xag iyo xag dhagax ka soo tuuraysa way dhagax tuureen way dhagax tuureen ayagoo way iskaga baxeen nabiga oo dhiigaya magaaladii ka baxay bannaankeeda markuu tegey yuu geen iska hoos fadhiistay duco ayuu ilaahay beriyey wuxuu yidhi ilaahayow allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas yaa arxama araaximiin anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii ilaahay wuxuu yidhi tabardarada ahaysa maanta ayaan kaaga sheeganayaa xeelad yarday ahaysa oo dadkan si aan uga badbaada aan garan waaye ayaan ilaahay kaaga sheeganayaa yaa arxama araaximiin ilaahayow dad kale saan loo dulmiya adaa rabbi u ah rabbigaygana waa adiga ilaa man takilunii yaad ii tala saaranaysa yaad igu og tahay waxaad igu ii dhiibaysa ilaahayow caduwun yatajahamunii yacni mid oo cadow ah oo igu adkaynaya warka mise cadow ayaad gacanta ii gelisa ilaahayow haddana wuxuu yihi ilaahayow haddaadan adigu ii caraysnayn wixii ii soo gaaray oo dhib ah waxaan u arkaaya male maxaa yeelay caafimaadkaaga ayaa waasacya oon helayaa ilaahayw adaan ku maangalayaa in caradaada igu soo degto ama aad ii xanaaqdo laka alcutba xataa tardaa walaa xawla walaa quwata ilaa bik haddaadan ii xanaaqsanayn wixii ii soo gaaray wax dhibo ma arka ilaahayow ducadaas markuu akhriyey yaa waxaa u imaaday malakii oo buuraha wuxuu rasuulka ilaahayow amar ayaa liisoo siiyey kuwa saa kuu dhagax tuuray ee saan kuu galay haddaad ii amarto labada buurood ee magaalada daaif dhinacyada ka ah ayaan isku soo dhaqaajinayaa markaasa waxaa ku dhex jira oo dad eh ayaan baabi'inayaa ee adiguna marisi
أود للسيفيري نبي صلى الله عليه وسلم وحكيري مايا بورها يسكنوا فكلهم مايو وحن رجينا يا نبر كوضة إلهي إنو كسو سارو دد إلهي عابدايا اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون إلهي ددك إيه هنوني ما قرنا يا وحما قرنا دي قرن لهايين حقيقة أنا هاي حبيبك أنا هاي سانا يمين يالاني جهلي أيها هاي إلهي مركز ملقي وحكيري الله محور شيء إلهي كوكو مقعابي رؤوف رحيم مدن حريص بدن لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم الله ما حدنا حريص بدن تاعي بس بوريه لسمو دفنين وحيونا كان مركوا بحيناي وحي آذين ما كيكو نغذين ما كي ما كيكو نغذين ريا قريشيد وين ما قلين نبي نضايف كسو اللابت أو تقي قولة الثقيف أو كيري مغنقلي ويسود ديدين وحيدا يوسر مغانا كسو نغذين markaas uu kusoo gali magaaladii mid ayaa kamida ayuu fariin u dirtay oo al-mud'im la yiraahdo wuxuu ma iimaan kartaa ma iimaan gelin kartaa asagay laba wiil u dhalay ayaa soo baxeen wuxuu dhana ku meen gelinaa soo bax labadii wiil asaga ayaa soo kaxeeyay kacbad uu keenay kacbadu nabi ku dhawaafay quraysh waxay ku dhahan ninkii oo soo kaxeeyay ayaa ka tirsanaa waxaad noo kala cadeysaa inaad muumin noqoto rumaysay oo raacday iyo inaad anaga naga tirsan tahay oo dhaqankii carabta ee wal ismeyn gelin jiray in magantaadu uu ku jiro daraadeed aad meesha u marsiinayso nooshe haduu dhaho muumin aan noqday muuminiinta wal ciqaab ayaa maalmahan laakiin haduu dhaho muumin mihi laakiin dhaqankeena carabta ee raganimada ku dhisnaa ee qofka madluumka in la garab istaaga ah taas ayaan ahay way deynayaan wuxuu ku yiri bal mujirun anuu ma raacin taabic mihi ma raacin laakiin waxaan ahay mujir waan magan gelinayaa magan gelinayaas oo lagu ixtiraama bas waa ay dhahan nabigu muuse in loobin arintan ayada markii dagaalkii badar uu dhacay oo gaalada 7 laga soo qafashay ya nabi wuxuu yiri hadii ninkii uu noolaan lahaa maalinkii magan geliyay oo uu igala hadli lahaa maxabiistan quraysh oo intay ii soo diraan u dhilaa nimba waa maalinkiise rag abaal way isgastaane igu soo wareeji haduu i dhilaa 7 waan ku wareejin lahaa nabiga soo yacnu ixtiraamka uu siinayo qofkii ihsaan u sameeyo adna waxa sidii ayuu magaalada ku soo galay asoo ma ka jooga halkana warku waxa ka bilaabanaysa الإسراء والمعراج كان شيء جيني. سألوك اللي هو ما صار دبن. سأل ما صار نجح تورن. سأل ما صار رفاضين. وحاول ما ذي بقى إنفيتش. بداقة الدعوة صباح. ماش أنا سأل صوتك. ولا ده الميمرك. مكان لقى قاضي. بيت المقدس يلقي. نبي يدي أيا لو سو شريجي. إمام أيوه النقضي. صلاة أيوه كبحيجي. تاس ومعنى هذا ويا حلك أيا لجوه رجيه. نبي دمبا صباح دور هذه كادم بيمجرو. وحي رسالة سوى سعوتي هذا خاتم الأنبياء والمرسلين والقوة يجي حلك حلك هكا سيوت ومد أننا محالك سوى صباحي ومضيه إنه جامسان على إذن تلا سارته هوشي نقب سادة مسؤولية لك لقات كرة الله قادة نبي مرك سماوات الله قادة سمادة كوبات مركوتي استفتح جبريل على سعودة وحالي من واقوما جبريل يا كل سعودة محمد مالا سوى بحيي ها مالا صادري ها والا غفرايا سمادة كوبات مركي لغفري وحاكوري ماذي أسود وي aabahan nabi aadam waa meesh ugu horeysay oo laga soo galay samada asaga la soo dhigay markaas wuxuu ku marxabeeyay marhaban bil ibn salih wal nabiy salih wiilkaygiyo soo dhawow ee fiicnaayo nabigi fiicnaayo soo dhawow uu soo dhaweeyay way ka sii gudbeen mid labaad waxay ugu tageen nabi yahya iyo nabi ciise way soo dhaweeyeen way ka sii gudbeen ta saddexaad nabi yusuf ta afraad nabi idris ta shanaad nabi harun ta lixaad nabi muuse tan todobaad khaliil uraxmaan ibraahim todoba markii laga gudbay halkaan markii la maraayo malakub jiri wuxuu yidhi anigu halkaan igaga egtahay halkaan wax ka sii dambeeyay anuu ma sii gudbi karo markaas wuxuu ku yiri meeshan miyaa meel ugu kala haraa saaxiibkay oo jibriilow meeshan miyaa isku faaruqi karaa markaas wuxuu ku yiri sida aayadda quraanka wasaafaad ilaahay uu ku sheegay wamaa minnaa ilaa lahu maqaamun macluum meel aanan dhaafi karin ayaan leenahay halkan ma dhaafi karno meel malakub jibri uu dhaafi waayey أيها حبيب كان رافي صلى الله عليه وسلم عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يخشى السدرة ما يخشى ما زاق البصر وما ضغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى هذا هو وين أي لسوت النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الكسوة واجبي والسوء عليه سيدة أيام مركة قضية الإسراء والمعراج أي السنة وبشر رجع مركة لقاره أي نوح صوصنا سيء النبي صلى الله عليه وسلم جعل كسنة وزيادة سنة وحي الدين تعالى قصوا مريء ونبعنا أنا سوق الشيخنا لبعتك السوء دعنا نقف كدو أهل الدين وكو صبره إنه كقد باينا أنا دليشنا مقا عيدا أدنا لرادا وحنا كنا لا يسويرا
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keento xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.